magacayga la yiraahdo Cali Jaamac Ibraahim aniga oo ah odayaasha degmada Sheikh waxaanu tagnay tuulada kal waraabe taasoo muddo far badan ay ka soo yareysay qeyladaan xaalufinta deegaanka taasoo aanu imika saacadan ku suganahay godadkii laga shidaayay dhuxusha xaalufinta deegaanka iyadoo deegaankaasi لحالفيي مركا عينو آنو آرقناي قدد كي ديگان كي آنو يغناي ديگان كاو حوين وحوين وحا قد عاي حالفين حوغن وحا إلا صعدة وضيال حلبانو وحوين ماان تلقى بلابا تاريخ دو مركا يتهي شانتي بشي لبيو طبناد وحا نو إمكا إيغا إنان كو قد جرنا soomaristi ama eegisti xaalufinta deegaanka sidii dibtu ugu dhacday deegaanka waxa weeyaan laga bilaabo maanta waxaanu maanta nin kasto deegaanka ama nin kasto deegaanka sheekhi aanu ku qiiraysanay maanta ta ku dhacday deegaanka xaalufinta waana mid loogu tala galay ina wax ku noolaada aanay jirin waayo sababtu tahay dhirta la jaraya waa dhir qoyan waxa weeyaan waa dhirtii xoolaha nooli ku noolaayeen waxa weeyaan waa dhirtii xoolaha nooli deegaanka ku noolaayeen waa dhirtii ugaadhu ku nooleyd waxa weeyaan deegaanka maanta aanu joogno waxa ku dhacday xaalufin xoogan maanta waxaan iga dambeyn doonaa salaam aleekum raxmatullaahi wabarakaatuh waxaan iga dambeyn doonaa xildhibaanada sallallahu alayhi wa sallam maxamed cali sallallahu alayhi wa sallam kullay waxaan maanta joognaa waa tuulada kal waraabe oo ka tirsan degmada sheekh halkaas aan ugu baxnay inaan hawl shaqo oo kormeera ayaan ugu baxnay halkaas waxaan ugu tagnay warar naga soo gaaray deegaanka oo markaasii dhirtii oo la xaalufinayo qoyanayd waa dhulkii golistaha iyo marsadii markaasii birmageydad ahayd ee markii hore dhuxushaba ka mamnuuc ahayd waxa la shidayo waa dhirtii qoyanayd ee dhosoqiyo diibkii iyo wagarkii iyo dhirtii caanka ahayd ee aan la bishdi jirin baa la shidayaa
dhalinyaradii ay ku dhaqaaqday markii ay markaasi qaadkii iyo taxaankii iyo balaayadii waxa ay eegeen ayaa markaasi shaqo ka dhigteen waa gumaad ayaa ka socda dhirtii la gumaadayo taasina ma aha dad meel kale ka soo dilay dadkii deegaanka ayaa markaasi dhibaatada u geysanaya dhulkoodii ay deganaayeen qeyladhaanta waxaanu ka helay dadka odayaasha tuulada iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda deegaanka oo halkaasi joogay oo gobolka saaxil ka tirsan nala soo hadlay maanta waxaanu maray godadkii dhuxusha lagu moofeynayay oo dhirtii qoyanad lagu shidaayay ayaanu maray oo iminka dul taagannahay runtii waa wax laga qiiroodo oo markaasi aad iyo aad dhibaatada dhulka saameynaysa ama taabatay markaad eegto iyo sida loo gumaadayo lixa jeclo la-aanta waa wax aad iyo aad looga xumaado waxaan ku wargelin lahaa dadka reer somalilan dhammaantood horta inay ilaashadaan deegaankooda oo dhulka markaasi laga daayo dabargoynta iyo xaalufinta sababtoo ah wax isbedeli doona nolosheenna oo dhan bay isbedeli doontaa haddii dhulka la xaalufiyo waxaynu haysanaa waa xoola nool dhulkii xoolaa nooli ku noolaanayeen weyaan dhulkani haddii geedka la waayo xoolaana waa la waayo dhafdhabarta qura aynu leenayna waa xoolaha nool waxaan odhan lahaa dadka deegaankan joogana inay ka waantoobaan dhibaatadan ay u geysanayaan dhirta qoyan iyo dhulka kale reer somalilan bee miyiga waxaan odhan lahaa laga waantoobo yaa ha la joojiyo xaalufinta dhirta wasaaradaha ay khusayso jumhuuriyadda somalilan waxqabad badan bay ku faantaa waxqabadka ay ku faanto waa inay soo gaarsiisaa dhulka miyiga sababtoo dhulka miyiga waxqabadka uu u baahan yahay waxqabadku waxa weeyaan ma aha inuu laamiyo iyo magaalo un la dhiso lagu aynu ku faano waxaynu ku faani karnaa markaynu waxaynu dhaqaalaheenna lafdhabar tahay xoolaheenna iyo miyigeenna aynu markaasi aynu wax ka qabanno waxaan ulahay wasaaradda deegaanka itaalkeeda meel kasta ha dhigo lakiin wana gacan ka geysataa dhulka inaan xooluhu ay daaqayaan oo waxna la ooday waxna dhirtii laga gubaayo oo halis ku jira maanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hataanu nahay odayaasha degmada sheekh iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha wasaaradda daaqa horumarinta maanta waxaa naga go-an oo aanu u nimi kal waraabe inaanu meesha la yidhaaho marso oo aad iyo aad iyo aada ugu qaaliya dalka somalilan ka joojinno dhuxushaa laga raro ee laga qaadayo dhuxushaas oo aan gobolka saaxil isticmaalin ee ay isticmaasho gobolka togdheer oo yacnii naga samaystay wadooyin aada u fara badan oo dhulka yagii iyo dhirtayadii intiiba ku soo duulay maanta dadweynaha deegaankan degan tuuladan degan iyo dadka xoolo dhaqatadaaba waxa aanu u sidnaa kama dambayn go-aan ah inaan dhirtaa iminka aanu sawirkooda idin tusayno iyo godadkaa qodani aanay dub dambe noo soo marin taariikhda maanta oo ah bishii 21aad shanteedii inay ugu dambayn tahay 14 ay ugu dambayso in marso laga qaado durdurro ayaanu iminka idiin sawiray oonu ka soo tallaabaynay macdantiibaa duugan dee waxaa dadku ha cuno oo ilaahay ha u calfo laakiin geed la jarayaa ma jiro kii ku tamaliya iyo kii ku fikerayaba waanu ka goynay waxaanaanu faraynaa wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo dowladda somalilan badhasaabka gobolka saaxil iyo guddoomiyaasha degmada sheekh in culays weyn lasoo saaro iyo kormeer joogto ah sidaynu albaabkaa u xidhno ay tog dheer inagu fadhataysato waayo tog dheer hadday wax shidanayso dhul bay leedahay oo iyadaaba galoolku ku badan yahay annaka waa waxa weeye dayib iyo sogsog weeye dhirtayadu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu And then I'll dance in it.
ديغيسن ويناد غضا